madaxda ugu saraysa dalka maadaama sida ay sheegeen maamulkii ay ku hoos noolaayeen ee gobolka banaadir uu wax ka qaban waayey cabashadooda li xiriirta in dad shakhsiyaadah oo u badan ganacsato ay si abood sheegasho ah ay dhulkooda uga boobayaan dadkan shacabka ah ee la hadlay warbaahinta ayaa qeyb ka ah dadki iska leh dhulalka ku yaalla xaafadda jasiira isted oo marar kala duwan dhismo ka socday dhulkaasi lagu joojiyey amar ka soo baxay maxkamadaha dalka balse dadka shacabka ah ayaa hadda warinayo in dhulkaasi lagu bilaabay dhismo iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay waardiyeynayaan qaar ka mid ah dadkii la hadlay warbaahinta ayaa madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre waxay ugu baaqeen in arrintooda lasoo farageliyo islamarkaana ay dowladdu wax ka qabato دولة دا خاصة وحن أنا جا عن محن كورا ده هي السنة من إيمانه أو أو, أو إسلام هداته هي كأن أفكاره تكون بحسية أفكاره كسر علمان ولي أودي أو علم له دولة أو كأن أفكاره تكون بحسية ضد مساكين أنا نقول هذا نحق ولا شرعة دعوة نوتة عليه محكمة نوتة لي محن كورا قبل afkaagaad ugu cadaysa ad ugu xalaalaysa dhulkeenna waxaan kaa codsana qof iimaan lo islaan ah oo qabri galaayo oo beri qabri sugaayo haddaa tahay oo ka cabsanay xisaab xoolaheenna waa u baahana oolaheen nimankaas ada afkaaga ku baxis afkaaga kusoo celi hadda weli awoodaa uleedahay waa soo celi kartaa ilaahay ka baq xisaabaa ku sugaysa maalinta adduunyana waa ku haysanaa waana ku sheegaynaa meel walbana waa kaa sheegaynaa awaa kugu dhegana qayaamona waa ku haysanaa meel aan ku udaynayna malaa xaqeenna adaa dayacay adaa sii dhiibay anakoo dacwo u taagan sagaal iy tobanka ilaa hadda dawo utaagana haddana waaba usii cadaysaba derbiyay ku wareegsadeen dadka masaakiinta ah xoolahooda in la dhaco hadaad madaalow raalli ka tahay xisaabta waa dambaysaa hadaad raalli ka ta hadaadan ka ahayn oo lagugu kadiyane haddaba weli waa ka noqon kartaa ee dhulkeenna nooga celi nimankaas afkaaga kusoo celi awoodeeda weli waa leedahay hadaa qof islaama tay waa ku ahbin ilaahay ka baq xoolaheena noo soo celi dhulkaas dadkii lahaaayaan nahay maxkamadaad joojisay hadda ka hor niman ganacsataa ayaa dhulkaas martnaga dhacaya aboobaya waxbadanaan ka dacwoonay martadg sistenka iyowaaadhorenaa dawladnimada ayaadharanaa qof aaanna dhm aro qabiilnna ma dhci karo laakin da dawlada ayaan dhowranaajirta da ciidanbaa la dhexgeystay xoogaa lagu dhisanaa marka dhulkaas in dowlada soo farageliso madaxweyne soo faragel ra-iisul wasaare uu soo faragelya oaado gudoomiye baarlabaan ogaado gudoomiye madaale sheekh yuusuf jamcaali gudoomiye madaale dhulkaas inaad dhagax dhigtay ayaan maqlnay oood u fasaxday nimankaa ganacsataa adiga laftigaau dhagax dhigtay dhulkaas waa dhul marata dad iska leeyahay waa dhul marata documentia waa dhul leysku heysto maxkamadaad joojisay halkan waxaan baaq oga diraynaa madaxda soomaaliyeed oo iyada hoosteeda lagula dhacaayo oo iyada hoosteeda lagula burburinaayo o iyada hoosteeda hantideenna lagu qaadanayo annagu dad soomaali ahaan nahay oo masaakiin ahoo maras ah shacabkii meesha shalay loo dhaartaan nahay waxaan dacwo ka nahay nimanka ganacsatadaa jasiira isted la magaa baxay maxay ahaydee warshada dhinaca korkeeda ka dhisanaya dhulka islaameed oo ilaa siddeetan iyo toddobadii la baxshay siddeetan iyo toddobadii dadkii dukumeentadiga kusoo baxeenaan nahay haddeerna xoog iyo awood iyo qarashaa naloo sheeganayaa waxaan dowladda ka codsanaynaa hadday dadka u siman yihiin inay dadkaas naga qabtaan waxaa ka mid ah jasiiri isted ninka madaxda anaa u ah yiri oo maalin dhawed loo dhagax dhigayay dhulka oo guddoomiyaha gobolka uu u daar furaaya wejigii labaad waxaa ka mid ah bankiga i b s bangiyada iyo hantida oo ilaahay dadka siiyey in dadka loogu gargaaro ilaahay raalli ka ya maahn in dadka lagu dulmiyo ila raalikama ah nimankaas wayna dulminayaan marka ananka ninkaas waxaa cabasha ka nahay duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka sigyo gudoomiyaha degmada oo dharkeyn le maa cabashaan ka nahay dadkaas wakiilay u yihiin iinkaa wakiil minaa wax kasta warqado kasta geyno warqadaana mashaqy yaan maxkamada warqadah qoreen mashaqy hayaan waa la hortaagan yahay

inay waxayna si cadaalada noogu dhiciyaan waxaana cabasho ka nahay gudoomiyaha gobolka dhul aan leennah oo dacwadiisa taalo oo taale xafiiskiisa ayuu dad u dhagax dhigay dad masaakiinaan nahay ooan waxba haysanin marka aniga waxaan rabna inaan sharciga wax noo qabto oo cadaaladnimo wax nagula siiyo mimaan cali warsame iyo guddoomiyaha degmada dharkeen le xundube ayaan cabasho ka nahay dhulkeenna dadkaas ayaa naga xoogaayo marka dawladdu miyaysanna dhegaysanaynin miyaana dadkeedi ahayn miyaana muxuu ahaay muwaadiniin ahayn uwaana calanka iyo ciidda wax ku lahayn waa yaabanahay maxaa naloomaqli la'yahay madaxweynuhu muxuu noomaqlila'yahay muwaana dadkiisa ahayn raiisal wasaaruhu muxuu noomaqlila'yahay muxuu ahaayee cadaalada wasiirka cadaaladda muxuu noo maqlilayahay gobolka banaadir maxay noo maqlila'yahiin waa dad masaakiinaan nahay dhulkaas waxaa lagu wareejiyey baroon afkiisa baroonno toban baroonaa la dhigay iyo ciidankii dawladda oo la raba inay annaga noo shaqeeyaan oo garabka ugu yila calanka dawladda ayaa naloo isticmaalay oo la yidhi muxuu ahaayey yay, yay soo gelin isla markaasna xoog lagu dhistay waa la arki karaa dhulka i b s tu wareejisay oo duqa magaaladu eed ayaan lai, lai, ka tirsanaynaa duqa magaalada madaale dhul masaakiinu leedahay oo agoommu leedahay oo dad waayeelaahu leeyihiin oo dad sariir saaru leeyihiin ayuu dhagax dhigay waa dhul uu dhagax dhigay nin mas-uula oon dadkiisa ka warqabin oo dhulku sido yaha ka warqabin مريان محاربة هي هو بالله بطل براجينك ديار ما بكرين معبودكو محطكو وضع ما ب الله ايه فصل مم. مم. مره بتدنوه اوه هاد مكو فهمي مروه فتيلة سنتر ورومينت الرياضينا كما مروه وحرمتك كليا هي كذا بينكرت الرياضينا افكاك عن قبولك قوي